maamul goboleedka Puntland ayaa shalay magaalada Garoob ku soo bandhigay shan dhalinyaro ah kuwaas oo ay sheegeen in ay ka soo goosteen dhalinyaradii tababarka loogu qaaday dalka Eritrea. Puntland ayaa sidoo kale xustay in dhalinyarada ay yihiin kuwii 2019 laga qaaday magaalada Muqdisho isla markaana ay dowladda u sheegtay in loo qaadayo dalka Qatar halka oo tababar iyo shaqo laga siin doono. Qaar ka mid ah dhalinyarada oo warbaahinta madax bannaan iyo midda gaarka u ah Puntland wareysatay ayaa waxa ay sheegeen in aysan jirin dagaal ay ka qayb galeen oo ka dhacay gobolka Tigreega ee dalka Ethiopia. Waxaase intaa kadib fashil iyo amaka ku noqday bulshada Soomaaliyeed markii qaar ka mid ah dhalinyaradaasi oo Puntland ay ku sheegtay kuwa ka soo goostay tababaradii Eritrea markii ay kala hadleen isla markaana ay sheegeen warar cad oo sal iyo raad toona lahayn. Mid ka mid ah wiilashaasi oo wareysi siiyey telefishin madax bannaan oo la yiraahdo Dalmar Media ayaa magiciisa ku sheegay Saciid Cabdullaahi waxa uuna xusay in tababar loo qaaday markii uu soo baxsanayeen uu soo maray badda Ethiopia iyadoo Ethiopia aanan bad lahayn. Isla saacada kadib wareysi uu siiyey telefishinka Puntland wuxuu magiciisa ku sheegay Sakriye Xasan waxa uuna sharaxaad ka bixin waayey xeryaha la geeyey, tababarada ay qaateen iyo meelaha ay soo mareen markii ay soo baxsanayeen. Dad kala duwan oo yaqaana wiilashaasi ayaa inoo xaqiijiyey in dhammaantood ay yihiin wiilasha deegaanka isla markaana ay soo abaabushay madaxtooyada Puntland si ay ummadda Soomaaliyeed u marin habaabiso. Dad yaqaana wiilkan magacyada kala duwan baxsaday ayaa inoo xaqiijiyey in uusan meelna aadin shantii sane ee ugu dambeysay isla markaana aabihiis oo xanuunsan uu ku hayay isbitaalka Carmo. Sidoo kale midooda musharrixiinta ayaa soo abaabulay waalidiinta sheeganayay inay yihiin wiilasha hooyadood waxaana lagu dhex arkay haween ka shaqeeya guryaha musharrixiinta gaar ahaan haweenay ka mid ah shaqaalaha guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa jaanis ka raadinaya dhalinyaro Soomaaliyeed oo tababar loogu diray dalka Eritrea kuwaas oo xukuumadda Soomaaliya ay shalay sheegtay in dhowaan dalka dib ugu soo laaban doonaan. Haddaba su'aashu waxay tahay maxay mucaaradka sheegi doonaan marka ay ciidamadaasi dalka dib ugu soo noqdaan? ciidamada kumaandooska Soomaaliya ayaa sheegay inay ku guuleysteen inay soo saaraan miinooyin Al-Shabaab ay dhigeen deegaano hoos yimaada Kismaayo. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa faahfaahinta warkaan u haya. Militariga Soomaaliya ayaa ku guuleystay dhowr miinooyin Al-Shabaab ay ku aaseen duleedka magaalada Kismaayo ciidamada ammaanka ay soo saaraan. Ciidamada ammaanka ee kumaandooska xoogga dalka ee danab loo soo gaabiyay ayaa howlgal miina baaris oo ay ka sameeyeen deegaanno hoostaga duleedka magaalada Kismaayo dhinaca galbeedna ka xiga magaalada. Ciidamada kumaandooska ayaa la soo warinayaa inay ku guuleysteen inay soo saaraan dhowr miinooyin oo Al-Shabaab ay ku aaseen wadooyinka soo gala magaalada. waxaana la soo sheegayaa in Al-Shabaab ay hayeen kuwii kuwaasi miinooyinka sida ay sheegaan ciidamada xoogga dalka garan kuwa danab. Miinooyinka waxaa lagu aasay waddo istaraatiiji oo inta badan ay isticmaalaan gaadiidka ciidamada. ciidanka geesiyaasha kumaandooska danab ayaa ku guuleystay inay soo saaraan miinooyin dhulka lagu aasay waana waddo istaraatiiji, ayuu yiri sarkaal ka mid a militariga Soomaaliya xogtana la wadaagay taliyaha ururka shanaad guutada 16aad ee kumaandooska xoogga dalka Daahir Carab ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in ujeedka howlgalku ahaa sidii loogu hortegi lahaa Al-Shabaab ay sheegeen in qaraxyo ay ku aasan ay doonayeen gaadiidka militarigu ay la bartilmaameysadaan. Wuxuu intaa ku daray in ciidamada ay ku guuleysteen soo saarista 7 miino Al-Shabaab ay ku aaseen galbeedka meel ka xigta magaalada Kismaayo. Inta howlgalka uu socday ciidamadu waxa ay waxyaabaha ay ku guuleysteen ka mid ahaa in sidoo kale laga hortago weeraro Al-Shabaab ay qorsheynayeen inay ku soo qaadaan saldhigga ciidamada danab ay ku leeyihiin duleedka Kismaayo, ayuu yiri sarkaalka. waxuu kale uu sheegay in waxyaabaha lagu guuleystay ee qayb ka mid waxyaabo macmal ah oo Al-Shabaab qaraxyadu ay ka sameeyeen in ciidamada ammaanku ay gacanta ku soo dhigeen. ciidanka danab ayaa ah kuwa sida gaarka ay u tababaraan Maraykanka, waxayna inta badan howlgallo dhanka dhulka ay ka fuliyaan deegaanada Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin. howlgallada inta badan waxay ka dhacaan magaalooyinka gobolka Jubbada Hoose, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, waana meelaha inta badan la sheego in ururka Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin. taliska ururka shanaad ee guutada 16aad ee kumaandooska xoogga ayaa sheegay in weli ay sii wadi doonaan howlgallada miina baarista ay ka sameynayaan deegaanada istaraatiijiga ciidamadu ay ku safraan, halkaasoo suurtagal ay tahay in Al-Shabaab ay ku aasaan dhowr miinooyin sida uu sheegay sarkaalkan. Soomaaliland ayaa digniin ka soo saartay warqad dhawaan ka soo baxday maamulka Puntland oo laga mamnuucay
إن امتحانك سومالان لغو قلد ديغان ندا قبل كالساناك عبدالغادر عاشور يا فافاين توركانو هيا وسارد دواح براشادة سومالي لان ايا سيادك وقو جواب تيغور قد دوان كسو بحدا امامو الكبود لان تاسيو لغو ممنوعي إن امتحانك شهادك سومالي لان لغو ممنوعي قبل كالسول سومالي لان ايا قرال كسو بحي بود لان وكو شايك تيوح لغو حمادو ايضونا كوتين مامتي ميدح الجرني ماو عان شرعيات كود سنين اسلامر كانا وحسامينا كوية لنكرين هولاها قادستا امتحانك شهادك يا عطيدة سومالي لان warsaxaafadeed ka soo baxay wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliland ayaa sidoo kale waxa lagu faray maamulka gobolka Baran inay indha dhow iyo sidoo kale feejignaan ay u yeeshaan hadallada qalafsan ee ka soo baxaya maamulka Puntland si waalidiinta iyo ardayda loo gelinin dareen Soomaaliland ayaa sidoo kale iyadoo ka jawaabaysa warqadaasi u dhigtay maamulka Puntland iyo cid kasto ku hawlan khalkhalgelinta habsami u socodka diga ay qaadayso waxaan baraha bulshada ku aragnay warqad ka soo baxday maamul goboleedka Puntland ee dalka inuu jaar ka nahay ee Soomaaliland nuxurkeeduna yahay khalkhalgelinta goobaha imtixaanka shahaadiga ee qaybta ka ah dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay u aragtaa qoraalkaasi hadal xaqjirnimo ah oo aan sharciyad ku dhisneynin oo habraacyada aan wax saameena ku yeelan karin howlaha qaadista imtixaanka shahaadiga ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ugu dambeyntii wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay ugu digaysaa cid kasto isku dayda ama ku fikirta khalkhalgelinta habsami u socodka imtixaanka qaranka ee Soomaaliland in ay khalkhal iyo sidoo kale wax lamid ay ku keento in talaabo sharci ah ay ka qaadayaan خلاف يا سكر دح قليه لبان إلهان عمر رؤاسة هان كسو جيدة صوماليا كون جيدة بارلمان كا قلاه وكيلة ده مريكن كا إيح لبان رؤاسة هان كسو جيدة يهود أو كل جرى إسلاب بارلمان كا كونغريس كا دالك مريكن كا إلهان عمر وكت السراغة كا كونغريس كا مريكن كا وحي تواب قل كل أو نادرة سيديح ومنها أي كوية ترسيين حسب الديمقراطية كدب هذا أي هري وقصو يري إلهان وكو أدنا مرايكن كيهودا يدو اللبو برهتي كوحا الدالبان يسيدو كلا حماس تريح اللبانا يهودا يا إلهان او باقيين عديسي اي يديدا لكن إلهان او وكيل من السوطا يا سيكور او يرتح اللبانا دان معانا مركي او ريسي او دايعان او جديسو يهودا او يقلاف قد نح او ارتوح منا حزب يدا سندك لو دكون يسغالي يتوكي وحي رادي قلين كبعسي هذا الاي شاكتي او اها إن العق أي صوب أتهاي تاغير دا مامل كيهود دا ما انتي سنين تاهاي ديلهان عمر وحي برتي دا تويتر كوسو قرتي وحنا أرقنا قمات كألوم الدين إي جيستان مرايكن كا حماس يهود دا أفغانستان يولي بالدالبان وإن أن أهلنا إسلي حسابتن يعداد دمان دبانياش حد بيبيضا كدن كادنها أي كو قرتي حل سؤالا اسكو ودينا يسي حقيا حرمها دبدا امريكا كأنتر بيرنكون انتي لو قد شغي دغيسي قد قلها اقل كوكيلة غلاف كايا امانا يطو الدباغ مكد ماكي دقال كي ادحي حماس يهود اللوسو عبتري حب الجوجين يدو الصوت رايان ورقو سابسن ويرهد النعيب كاه اي يهود اللو قيسل اي امريكا بس هذا الكي لهان عمر way ka hadashay kooxaha islaamiyinta ee xagjirka xamaas iyo daalibaan ayaa la bardhigay hadal jumla ah oo ay ku xusto maraykanka iyo yuhuuda waxayna khilaaf ka dhex dhalisay xubnaha xisbigeeda